ciidamada booliska qaybooda kala duwan ayaa xalay howlgal ballaaran ka fuliyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada dhuusamareeb kadib markii saraakiishu ay heleen xogo la xiriira jiritaanka shakhsiyaad dhac u geysta mararka qaar dadka shacabka ah. Bare gaadiidka lagu joojinaya ayaa la dhigay dhowr goobood oo ka mid ah magaalada, iyadoo halkan ay ka howlgalayeen xubno ka tirsan maamulka degmada oo booliiska kala shaqaynayay diiwaangelinta gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqa gawaarida lana kaydiyo dhammaanba macluumaadka gaadiidka iyo qofka mas-uulka ka ah, taasi oo loo arkayay inay sahli karto in shacabku laamaha amniga la soo wadaagaan sumadda gaariga tuhmanaha ah kadibna lagu tixraaco macluumaadkii horey loo kaydiyey. ciidamada booliiska ayaa sidoo kale baaritaano ka sameeyey guryo iyo goobo ganacsi iyagoo ku raad jooga goobaha ay suuragalka tahay in lagu diyaariyo amaba lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo qayb ka ah amni darrida. Taliyaha qaybta guud ee booliiska galmudug jeneraal Bishaar Abshir Geedi, oo ay weheliyaan taliye xigeenka qaybta guud, taliyaha qaybta gobolka Galgaduud, taliyaha waaxda canshuuraha booliiska galmudug, taliyaha birmidka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb ayaa si wada jira u kormeeray ciidamada heeganka ugu jira shaqadan ee ku kala sugan guud ahaanba magaalada. Guddoomiyaha dhuusamareeb ahna duqa caasimada macalin cabdiraxmaan geedo qorow oo howlgalladan warbaahinta warbixin ka siinayay ayaa muujiyey jiritaanka cabashooyin kaga yimid dadka shacabka ah, kuwaasi oo qasbay in maalintii saddexaad ay booliisku hayaan dhammaanba mootooyinkii bajaajta ee ka shaqaynayay magaalada, kuwaasi oo loo haysto fal qof shacab ah lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xusay in la joojiyey adeegsiga gaadiidka bacaha madow ee aan ogolaanshaha ka haysan maamulka. Waxay ciidamada hay-adaha amnigu ay ilaa bisha tobankeedii ilaa hadda ay wadeen howlgallo amniga lagu sugaayo, gaar ahaan ciidanka booliska uu hogaaminayo taliyaha booliska galmudug jeneraal Bishaar iyo saraakiisha kale oo ka hooseysa. Arrimahaas amniga ayaa lagu sugayey maamulka caasimadu qayb ayuu ka ahaa. Waxaa lasoo xareeyey mooto bajaajyo badan oo runtii deegaanka ka shaqaynayay, sidoo kale gaadiid badan ayaa laga fiiqay beensalka. Haddana waxaan rabnaa in arrintaas ka warbixino. Arrintaas waxay ku bilaabatay si nabad ah, ilaa haddana si nabad ayay horta ku socotaa. Gaadiidka beensalka leh ma lagu wada kara magaalada beensal aan degmada iyo saldhigga ka diiwaan gashanayn. Cid walba ha wadato gaadiidka waxaa beensal qaada kara, si gaar ahaana loo sii karaa cid la ogyahay oo madax ah ama gaar ah oo degmadu ay siisay iyo booliisku isla ogaadeen diiwaan gashan. Marka waxaan rabnaa dadka beensal kale inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan darajo kasta wado, martabaad kasta joog, amnigaagaa la sugayaa, booliisku amnigaagay sugayaan, nabadda in la xaqiijiyaa la rabaa. Qofkii la xaqiijiyey markii aad tahana karamadaada iyo sharafkaaga waa la dhowrayaa, laakiin in maaragtay cadowgu kusoo dhex dhuunto isagoo maaragtay adeegsanaya wasiilooyin badan oo beensalka uu ka mid yahay, taas ayaa laga hortegayaa. Taliyaha qaybta booliiska Galgaduud gaashaanla sare Maxamuud Dhagahoor ayaa faray laamaha amniga ee gobolka diiwaangelinta gaadiidka si amniga loo sugo. Sidoo kaleeto waxaan faraynaa dhammaan qaybaha kaleete degmooyinka kaleete saldhigyada, waxaan faraynaa in ay ka qayb qaataan dhammaan waajibaadkaasoo kaleete ay sameeyaan, iyaguna ay diiwaangeliyaan baabuurta dhammaanna maxaan ku raahdaa inta aan wadana laga mamnuucay in bilaa diiwaan gelinta aan haysanna iyagana la qabto gacan biiraan lagu qabto insha allah bilkariim. Sidaasoo kaleeto waxaanu faraynaa howlgallada habeen kasta ee degmooyinka laga wado xaqiijinta amniga iyo sugitaanka maxaan ku raahdaa ka horsegid dambiyada sida khamrida iyo daroogada iyo waxlaal wax fal dambiyeedka keenana iyadana inaan gacan biira ku qaban doono. Waxaan insha allah bilkariim iyadana sugaynaa wax kastoo keeni kara dhibaato inaan ka hortagno. Ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala deegaanada galmudug ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ku sugayaan amniga, waxaana dhowaan taliyaha qaybta guud ee booliiska galmudug uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada gobolka si amniga sare loogu qaado. Cabdulaahi Warsamo Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.